walaasha aday dhimato ayaa dumaalaya aanu dumaalaa kooga xariif kala soo qaba magaalo uuna meedku ku dhimin magaalada buraawe ama dawadeel ku soo dhawaada barnaamijka maadeys ee xiraalaha iyo su'aalaha sms inagoo maanta su'aalaha ku weydiin doona dadweynaha ku sugan xeebta liido ku soo dhawow barnaamijka maadeys magacaaga waan dhawaa walaal magacaygu waa cabdiraxmaan cabdiraxmaan waxaan ku weydiin doonaa su'aal maskaxeed diyaar ma tahay in lagu weydiiyo diyaar baan ahay insha allah waayahay su'aashu waxay ku leedahay dumaashiga gabadha uu qabo maxay ku tahay dumaashiga gabadha uu qabo ma walaalkay mise dumaashigay dumaashiga wallaahi niyahow niyahow garan maayo inay su-aashaas wax u baahan tahay kolley in loo fadhiiso isku day samee anoo kugu celinaya dumaashiga gabadha uu qabo maxay ku tahay dumaashiga gabadha uu qabo waa walaashay may isku celi ku celi marba aniga dumaashigay gabadha uu qabo waa walaashay su-aasha u fiirso aan kugu celiyo dumaashigay mahay waa sidigay ninku aha saamax haddaad asiibtay su-aasha jawaabteeda mooska xilli baa la cunaa xilligaa u baatay baahi ku qabata waa cuni kartaa xilli kale waa cuni kartaa waxaa mooska asoo geed laga soo goonin oona bislaan lama cuno may weli si fiican maada ay fahmin ma kugu celiya su-aasha mase waad isku daysaa jawaab wallahi intaas ka badan maya aan kugu celiyo mooska xilli maa la cunaa xilli xilliga la cunaba waa waqtigoo bislaado waay walla fiiqa la cuno kadib intaa waa la garanayaa mooska inuu broses soo maro kolku bislaa kabacdi la cuno laakiin xilli maad cuni kartaa xilligaa baati maa isku day maya aada baad umaadsan tahay ku soo dhawaada barnaamijka maadeys magacaaga magacay suldaan imjey cabdirasaaq aadam ibraahim waayahay waxaan weydiin doonaa su-aal su-aashaasoo su-aal maskaxeeda waxaa la doonayaa inaad u fiirsataan su-aashaan idin weydiinayaya waxay tahay waxaad sheegtaa magaalo uuna meydku ku dhiman magaalo meydku dhimanin ma dhimanaa miya manoonaana may fahan su-aasha magaalo uuna meydku ku dhimanin baa la doonayaa inaad sheegto qof dhan ma ku dhimaayo weligiid meed ma ku dhimanaa lagu dhaaday magaaladaasa wallaahi hadda soo bixirta mahay waxaan ku yidhi magaalo uuna meydka ku dhiman isku dayga samee isku day baa waa muhiim isku day maxaa waddankaad ma maqlin hadda su-aash uleysaad kaa maqluy mo ani anaa isku day aakhira waa ku celi isku day mar kale su-aasha saaxa wallaahi aakhira waa niyo waayo waan idin bedelaya su-aal labaad baan weydiinayaa walaasha haddii ay dhibato ayaa dumaalaya yaa dumaalaya anaa dumaalaya ma qaldano walaasha haddii ay dumato su-aasha walaasha hadday dhimato ayaa dumaalaya aanama dumaalaya kooga xariif kale oo soo qabaa xariif kale dumaalaya ma isku dayaysaa mise waa isdhiibaysaa ma waa isdhiibitala aad baad umaadsan tahay ku soo dhawow barnaamijka maadeys magacaaga magacaygu shariif waa shariif maxamed waa shariif maxamed waxaan ku weydiinaynaa su-aal su-aashaas oo ah su-aal maskaxeed diyaar ma u tahay in lagu weydiiyo diyaaraan u ah in la weydiiyo walaal waayahay warqaddaa si fiican ugu eeg si fiican ugu fiirso maxaad ku aragtaa warqadda warqaddan wax ku qoranaan arkaa muxuu yahay waxaa ku qoran tooso aa ku qoran toos su-aasha haddii aadan fahmin aan kugu celiyo su-aasha waa iigu celin kartaa warqaddaas maxaad ku aragtaa warqaddaas tosfa aa ku qoran tosfa may maxaa ku qoran kuma odhan maxaad ku aragtaa baan ku ihi si fiican ugu fiirso hadda warqaddaas waxaan ku arkaa in wax ku beeran yihiin oo wax ku yaaliin oo su-aashaas iga jawaab anig waa anig waxay ila tahay waa intaas waa aad baad umaadsan tahay ku soo dhawow barnaamijka maadeys magacaaga waa ku dhawa miyaad malag maxamed waa ku dhawaha waayahay waxaan ku weydiin doonaa su-aal maskaxeed diyaar ma u tahay inaan ku weydiino si fiican waayahay su-aashu waxay ku leedahay waxaad sheegtaa magaalada uuna meydku ku dhiman magaalada magaalo uuna meydku ku dhiman magaalada buraawe ama may ku celi magaalada budusha
ما يهون كوغو علن ليا واحد شاكتا مقالة اونا ميت كوكو ديمن مميت ابي مميت مميت عطا طرق سكودي اقيس ماي سكودي ابي ابي جب لعب مصي وضعنا سا سكودي قم سوس ديبيسا عادو ابي وحقر وامو waa sax wayay aad baad maadsantahay waxaan leedahay marka su'aashan in aad u fiirsataan baydin ka baantay warqada soo markaysan maxaad ku aragtaa warqadan wallahi waxaan ku arkaa hadii meel jaalo oo nal cadaan ka soo baxaa may aad hadda wad qaladay wallahi meel cagaar oo nal ka soo baxaa iyo jaal isku jira aan idin ku celiyo su'aasha warqada si fiican ugu fiirso maxaad ku aragtaa cad jaalo iyo cagaar warqada ku arkaa ماي ماي والله يا ده اسكت يا سؤال شو الحين نقولي ما ها اندي او اركو اندي اه نيجي نسال سؤال عندك واي هاي سؤال شو واحد كل هذا هاي ورقدة سيفي عنا وفير صو ما حد كو اركتها قرة وعدنا ماي ماي اسكت يا اسكت سيفي عنا ايه ما حد كو اركتها نلعب عد عد عن كامر سيفي عنا أتوارك القطط. قرالك مية مس مدة عدان توسكا. بس أشي ذاك. سفي عنو إيك ورقطة ما حد كواركتها. عدان. ما يوا خلد سكوت داي مركلة. فيلار. أي مي مي. ولي ما نشيجن. هو علنا. يقو علي. ورقطة ما حد كواركتها. دارو الحاضر وكو أركاي سيفي على سقوطي خاش إيه رأيس عشان أدب ما تنتهي وحا انت عايزين نوغو سوق جبو برنامج كي ماديس اي هل حلالها هي سؤال هان كوي دين نيد دوينا كلا دوينا كو سوق ان حيبت اللي دو انت هم برنامج كان برنامج لما يدا كو كلو مينا وحا كو كلا تغينا سيدا سينا بتقليهم shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha